marka new in horta two aspect horta wuxuu kulmiye the only way uu ku soo noqon karaa waxa weeyaan cilad xagga farsamada ah waa ishan oo toban laga dhigo ishan la iska qaadayo iyadoo la delay gareeyo mishiinka la kharaabiyo farsamooyin caynkaas ah uu ku soo bixi karaa xisbiga kulmiye laakiin cabdiraxmaan waxaan ku diidanahay waxa la wax tactical voting imaga for example markaad eegto tactical voting oo kale aad eegto xisbiga la yidhaahdo ururka la yidhaah horseed oo kale dee horseed carabku waa inay isaga isugu tagaan marka ugu horeysa hadday rabaan inay dee xisbi soo saaraan ana markii labaad ay isku dayeen inay xisbi soo saaraan markii berigii xaqsoor waadagood wixii ka dhacay markan carabku intaanay codki la helin horta waa inay codkooda markay xisbi noqoto waa inay iyagu horta siiyaan oo xisbi ahaan carabku meel kastuu joogaba waa inuu horseed isugu tago wixii markaa kale ee dheeriyi dadkaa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 a
caawas mal imika dhageyso waxay ku oranayaan taageerayaashii wada ee ka hoow u soo wada baxa wadani eeg wadani u soo wada baxa hadhow toole xisaabta waa la waayi doonaa because of ninkani ka habi u codeeyey waan u dhacay kan kalena wadani buu codeeyey waan u dhacay caawa caawadaan idinla hadlayo heerka waxay leeyihiin maryaha casaas baynu sidanaa qoladaa kalena maryaha casaas sidataa isbahaysi baynu nahay isbi urradeenna inu kala codeynayna si aynu isugu camirno u soo baxa ka wadani caawa maa diri toola u soo dareera codkaasi hadhow toola la deydayi doonaa markaasa la odhan doonaa oo niyo qolkii faraha badnaa ee soo baxay meeyeen demooye meeyeen kulmiye kulmiye buyuurkiisiibaa usoo baxaya anaa kuu sheegaya 28-ka bisha soo maaha dadkii kulmiye taageersanaabaa usoo baxaya ee saxda ahaa eeg xisaabahan haddaanad logica isticmaalin aanad wax isu bal caawa eeg inamadaa wadani iyo ka taageera gebigood wadaayaga sbc waxay ku soo qoreen waa reer kaahow usoo baxa caawa wadani ma laga yaabaa kulmiye inuu kuwii horseed iyo kuwii la way usoo bixi karaano kuwa usoo baxay waxaa laga yaabaa inay u codeeyaan madaxweynaha madaxweynaha inay u codeeyaan waa suuragal laakiin anigu eeg dee sidan kayru caadiga ah ee loogu soo baxayo kaa iyo wadani waxay noqonaysaa waa cod guurguuraya oo laakiin kala qaybsan haddana waxaweeye mujtamac guurguuraya oo haddana kala qaybsan marka hadhow toole xisaabtulaakiin cala waa laga jigli kaa iyo wadani kaa iyo wadani laftigooda dee hor malalo may maqlaysaa okay niyow marka waxa weyeku hilaac uu magaranaysaayey shanta bisha uu bari iyo hargeysaba ku leeyahay waxay noqonaysaa magaranaysaayey midda muhiimka ee aadka u saameynaysa doorashada madaxweynaha waxay noqonaysaa haddii dadka hargeysa iyo berbero ururka laga taageeroona aragnay awoodda ururka iyo cidda wax magaranaysaayey dee taageerada ururka uu inay halkaa tahay waxay noqonaysaa dadka ree awdal in profeseerku khudbada dambe uu si cad oo dhiiran u sheego u idhaahdo kulmiyo taageera oo magaranaysaayo isbahaysi halkaa kala samaysto sidi aniga waxa noo muhiima in ururku noo soo baxa moogti haddii qolada barigu inay laba urur intay magaranaysaayey xeer soo malmaluuqeen oo profeseerkii ay ka reebeen magaranaysaayey doorashadii oo ay magaranaysaayey laba urur oy jeebada ku wataan ay labadaba soo saartaanoo igama qudhunto iyo aniga ima dhaafta ay wadaanoo laba urur ay rabaan inay samaystaan hadday taasi imatana de waxay noqonaysaa in labadaba magaranaysaayey dantooda hadday ka shaqeyan nagona inaan danteeda garanay noqonaysaa mogti marka waxaa siinaya geopolitics soo dhawaada insha allahu tacaala waynu magaranaysaayey saadaashaasayna ku jiraynahay soo dhawo geopolitics walaal hal qof iga horreysii hal qof waan soo gelayaa nagas iyo barwaaqo iyo hilaac isku nin baa hal qof iga horreysii hal qof maxamedow may maqlaysaa aniga horta niyo adiga waan ku maqlaa laakiin siciid ma maqlo siciid ma maqashaan hal qof iga horreysay manaada waanad maqlayna hal qof iga horreysay waxaan ku ohay waxaad iga horan tahaa maxamedow barwaaqo iyo hilaac waxa kala wata laban inoo isku hayo maxaa ku kala dooratay labada nin inaadeer barwaaqo wax jirta maa hadde barwaaqo waa 10 kii cushe u dambeeyeyba magaranaysaa tanoogu galay laakiin de waa miniska family magaranaysaa comfortableska I don't think inuu lacag u baahnaa inuu xil uga baahnaa ama wadani ha ahaato ama waxaan ku yidhahdaa xisbi kalaba haatee u malayn maayo laakiin deagu dabeeshiibay dadku arkayaa waan arkayaa inaad cali iyo maskaxda magaranaysa qalbigaysu dhisaysaane laakiin beritoolaba de waa la arki doona hargeysa si usoo baxdo
دبيل بها صعوتة طبعيش أنا هو أن استوببلوي كل مية بتبادي تون أنا وحنا أركا كل مية حسبي هني أنا بتبادي إسكنا في نوم دحين نوك صبح هلا باكوي مت هلا تي I don't know ما عط كارتي هديال السيني عط مقرن السام تورع والله ما تورع ما هو حيا بس عيدو حتى كذا ما هم تم هدي متورع الله حيو عديرو مقرن السام كارتي هاي نحينه وهم يعطي لكن تي صوتنا عط كيلو على وضع هستاي marka en xisbiga la qaybsanayo codkiisu haduu xilaa xitaa wax ka qaato waa kulmiye ee codka xilaa la siiyo kulmiyuhu go'ay codka horseed la siiyo kulmiyuhu go'ay codka ka la siiyo kulmiyuhu go'ay waa kulmiye basiskiisa wala isku haystay moqti en baashii intee loo fahmo fiican marka maadaama oo kulmiye ee maxaa ku raadahay imka in arwaahda dhigista hadalkiisa iyo kala waxa ka mid ah madaxweynaha laftiisa kulmiyahay oo ka digi gaariga kulmiye madaxweynaha laftiisa muuse ayaa iskaga tagay waayo waxa arkay inuu buuri maran yahay marka maxaa naga la dhigay meel madaxweynihii ka hooleelay madaxweynaha ku xigeenka laftii oo 14 sano fadhiyay ayaa ka tagay oo xisbiga kulmiye ka tagay oo ka dhaqaajiyay oo agenska ah oo kula barwaaqan wataa markaad mathematics-kiisu geyso anigu garan mahayo inta inaynu sidii gawaadhidii ka bixisay aadna inta qalabkii ku qaado dabadeedna askaraha la mar taasi ma aha macquul marka aniga ku soo dhawaada kulmiye oo mar labaad soo noqonaya madaxweyne Muuse Bihi oo soo noqonaya Hilaac iyo Horseed oo iyaguna imanaya saaxada siyaasadda sidii Ilaahay rajo keenana waa arki doonaa laakiin intaas ay imkaan anigu isleeyahay wadanka oo soo noqonayaan Cabdullaahi Darawal uu soo bixi waayo kisoo soo bixi waayo xukuumadda cusub ee Muuse Bihi noqon doona rag hoggaanka ah ee waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan garab istaagi doona dalkan la hoggaamin doona dowr qof oo khibrad leh oo waxa weeyaan khibrad military leh dalku cadaawad badan buu yeeshay dadu badan buu yeeshay dalku inada kiliyan kale mooyaanay tii muusicho sababtu waa yeeshayna wax kale ma siyaasadii hore u bedelay dabqiska ahayd ee Djibouti la saaxib halkan iska xarar een Xasan Sheekh iyo dhinacaan u carar wixii oo dhan markii ay tuug een marka waxaan u baahanahay isbedelka cusub inay soo dhaweeyno ma baahneen boorsooyinka oo qaadana Djibouti haddana een ay hayday Nairobi iyo meelaha yar yar waxaas weyn ku soo daalay arintaas ay naga dhamaato ee doorashadana u codeeyay Muuse Bihi Cabdi waxa salaamaya fil barako hadda baa soo dhigay hadda waxaan siin doonaa ninka Jamaale laakiin oo mid baa ama xisbiga mucaaradka wadanaay baa dalow u cidiban ma ay kulli qiyaastay aan iyo wadanka laakiin hawlo waaweyn baa weeyala oo amniga gobolada bariga aan maamul baa magaalada la saaro naga forum gariya baa laga dhisay maamulkaasi deesabaal ma ogolo dhibaatooyin badan baa weeyo malow yani yara kasta male yabriyaha dambeeniyo nimanka leftigoodu waxa arkay xagga Muqdisho ninki maxalaya Saalax oo isagana meesha aad ka saaraysaa ma arkayay oo ninkii uu ku aan dubbe uu doodayo markaa bariyahan iyo nimankii anaga baa u noqonay basle il baan u noqonay dowl ban nimankii weerar baad ku tii markaa iyo weerar ka unba leeyay jicilinayo iyo nimanka baa weerar nagu ah idina lagu hadno qabtay markaa qaab noo aas reer nimaba baa loo wada hadlay intaasina waa kaftan markaa tiibaano ilaa dewan laga ila confirmant ka laga difaacayo planeetaas waa kaftan marka taa kale waxaan leeyahay waxba badan oo saameynaya siyaasadda kuma isan yeelanin anigu arrinka odayaashan oo raamayo tixgelinaya oo ku xadgudbaynin saameyn way yeelanayaan laakiin haddana sidii la rabay saameyn uguma yeelanayaan waa sababta dadkii maanta waxa la rabaa marka anigoo kala xadgudbay uguma yeelanayaan umad badan oo kala reer Soomaaliland oo deegaanka iyo ereyada ka soo jeedan waxba kuma yeelanayaan waxaan ugu yeelanaynin ninkan odayga ah maanta waxaan u baahanahay inaan galiyaan deegaanka uga baahanahay dowlad nimaad baan u baahanahay wadaniski baan u baahanahay horumar baan u baahanahay aqoonti baan u baahanahay caafimaad baan u baahanahay wax soo saarki baan u baahanahay tabashadii deegaankeeya wax ka qabanayaan u baahanahay ninkii Cabdiraxmaan ee leeyeen doorta intaas haday maanta intii Cabdiraxmaan uu tagaanay ka soo saxay xal lahaayeen oo iyaga Cabdiraxmaan heshiis la galay ay keeni lahaayeen atleast dadku mayba halka ay gali lahaydo waxa soo ururi lahaa laakiin niman odayaal ah oo qaar reereed ah waxay isku waydiisteen odayaashan odayaasha hore ee Muuse Bihi kama duwana
وحبري مرة بعدين تحصل بقى جميع مرسين سلطان عبد الله يلا فريق سومر قاعد تجيك لا لا لكن هو نشروا نشروا واحد شربري أن أوين تعرف كذا أن مش بقدر كده وقت كده عليه ومش هذا وقت اللي جالسيه وضياش في حلي أوروبي ولا حلي إنه مركا كل مية تيجي عندي أغلب دوستنا كسينس مركا عقد بلا صوت شبايا ولا عبد الله ده عقد بيسينس كنا عقد بيسين يعني هبا يرادو أنتوا دورها نقضوا مركز صبح روج ولا سنة يا دم وشهذا مك إن شهاد السنة إن تسوس وحس بدل دورة بري الله وعلى هذي وحس بدلان ومشيت لكن شهذا مك الله نجاي أنا ما يه أبي حسن وصاير دتوين وقعد أرتب بيت باجستا أرتب يحس في كل مية وين بقول لي إحنا كهلا قبل كمروز الشاه وين بقول لي إحنا كهلا قبل كصاحب وين بقول لي بكهلا شري صدر صدر قبل بري هذو أنت هلا وأصابح بحسبه هذا جيد ولا أقول بلتين بقى قتيل هذوم من لحدا كأنه لبا صاحي اليوم ما شاء الله يلعظي مرود الشاه مرود الشاه بقولك من لحدا ولبا بقول يوم رمز بقولك كمية صاحي لعظوم كأنه لحدا بقولك ما وشوني كنتن أو ربي كنتن ربي كنتن ربي كنتن كون يوم صدق بقولك كون وحويا بقول صدق بقول يوم دوري كنتن كسمع شوني صدق قبل هذا بريقة oo 319 sanad hadduu shan iyo 300 kii wala 100 kii ba waa 160 kun intaas aba isaga ayaa ku dhawdhowayba ama ku guuleysanayaa wallahi in ama galo horta hadii sidee kale noo sheego ay qolada wadan iyo ka hayay raadaan isbeddel iyo dimuqraadiyad iyo shacabweynaha reer Soomaaliland wuxuu ka soo horjeestay kulmiye oo dadku kulmiyeenayeen kushada reer Soomaaliland kulmiye uu codaynaysa haday maradu jeex joogan yahay ciidan gale hawd bay de ku jiraan oo reerood yaala marka ay taa dadka la soo guray nafta naga ay ka baxays xil dhiban la sii hal doorto wadiidii sawd uu guuray haddu dooran beelan dhanba guuray ma aday ku joogay waa kaar qaata kaarki baad u qaadasa nin reemiyood kaan u qaado u tuuraya bade marka sababta kaararka ugu badan waa sabab hadaba waxaan ku soo gabagabeynayaan yow shaxda hadii ay dadku saarnii sheegay dimuqraadiyada ay ku codeeyaan kulmiye waanu naacnay waxqabadkiisa siyaasadiisa arbidibeed tu gudeed waanu naacnay haduu arku noqdo oo reerkiisa iyo ku ka dhashay iyo Soomaalilandarku ay ka codeeyaan bar iyo galbeed u tagayade out u tagaya laakiin hadii qabiil lagu codeeyo cid kalena uu la sheer garayo sida ay laa oo kale u soo noqonaya salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum salaam حسن اولا حسن قلت له مالون يعني انه مره تو يغا بحال كبل السفر بار هذا الكبل باتري كنقضي ان انا هذا كدميسو السعوديه ودينا سبغارت قطر كرالي نقو ان نو غبغ ولا ركع ولو رفتي مشى وطلب بك هذا ما شاء الله بدل ما كفيني لكن واحد دوري سؤال ويديو امك حسن واحد لي يو معلمك قدامي هو كو waxaa la wadaagay account badan ee yihiin qolalkan dadan lagu qabto aan su'aashu waxa weey hadduu soo baxo waa waxaan waayo wax noqotay waa shax taatay noqotay noqotay suubax la furay noqoto saasay suubax taatay baash marka walaal su'aashu oo cod bari ma kale iman kara hadduu 200 kun kale yimaado ururada kale meesha jooga way dhacayaan de marka suuragal ma hayno 200 kun cod ka helo in ka in barbu la tagaya adoo codon to doon hanu qodo xirsi xusbi buu doonayaa lagu codeeyo marka madaxweynaha laga tago oo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Erro in xashood mudoba kala qaya rajo gobolka Sanaag iyo Togdheerba waxbu isla la fuqaya haba yaraate isagu ilaa istaagmaya marka dad buu doonayaa la sheer gareeyo at least hadii uu ururkiisu dhaco wuxuu doonayaa codkii uu helay inta uu kula shargalaya hadii dawladnimada ku soo baxday wax ka jira dawladnimada xisbiga dawladda xukumayna uu member ka noqdo meel sare hadaba codka ugu badan ee ku yaala wuxuu yaala saalax saaxil laga soo bilaabo ilaa awdal 800 kun cod bayaan 800 kun cod ururada iyo waxa ku tartamaya xisbiyada xisbiga wadani waa maxay caqabada horyaal xisbiga kulmiye caqabada horyaal waa maxay xisbiga wadani caqabada horyaal waxa weeyaa murashax kale oo beeshiisa ka soo jeeda joogaysan oo Faisal Cali Waraabe la yiraahdo cod go'sanay
war dadka dooranaya waxaan de ma markayga ma soconayso markayga miyani gaarin ba dad waxaan ku doortay qanci de qanci waa markaygi la isameysinay anaga imka qolada aray dhali waxaan hadalka wax naga siiyay caawo dhamaan taagan way diisay billaale waay waay waan isii alo qoladeedu waxay taagantay ma hadii naga badiyo di no sheegid ba la soo baa ayay la diiday maxaa uga baahantay lagu sheego ba ayay bilaabeen ololihii xisbiga mucaaradka wadani ee wadanka ugu weyn lagana yaabo wadanka inuu qabto istaa adagtay soo qabanayaaba een tirri markuu saa arimaha uu eegno ayu isaa uu eegno soo sobaxay dadka oo socdaan waa ku xiga waa kulmiye oo ka daba qaadanaya mayga marka soo oran karo bayno labada cishaa soo socda waan arkayna halkay wax u socdaan ha ha sabta dhaha halkay wax ka hisaabinaysan bidilayaan kooxtay halkaasay een kaarkana farxaan baa loo diray saaxil la saaxil uu bedelay ba sabab orday arkay ninka farxaan orday ah aad u dadaalaya wax weeyaan hilla halka wax weyn ee halka laba target baa u calaamadsan isaga oo kaahu aad ugu xanaaqsana halka kaax inuu horta kaba saaro raba saaxil ha oo ka balga hada ka jira beef ha farxaan ha jacal aan la yaabo ordaya ord ku dhuftay caadiba oo salaamina farxaan aan mala waxaan maraynayaa in TV-giisi home cable la malaayay cadeena baa mala ka saameyn badan ba mooyi mala soo wardaay wala youtuber uu jiraa uu caadi uu shaqeynaya wala youtuber uu noqday wala garan waa cadweyn waa cadweyn ama meedaha xalliyada cadaas ila cadweyn baan jirtay laakiin dhalinyaradu way ka wada tageen xasan galaydi wixii way ka tageen weeyaan dhalinyarada dadku waa la dabaq aanu mid aan aaminsanahay rajo saaxada siyaasadda Cabdullaahi Dahab platform kale waxa taadii soo bixi waayay oo kasoo gali karo laakiin problem ka meesha jira ah in dadkan hore ee meesha yaacayay ee siyaasiyiinta loo sheegtay ee riwaayada in meesha laga saaray mid kaliya ay meesha kaga baxay maanta hadii kulmiye soo baxo oo ugu soo noqdo waxa meesha yaacay mid aad u weyn ilaa xitaa salaadinta is casilaya oo waxa weeyaan cumaamadaha tuuraya oo waxa weeyaan nin waliba uu shaqo tagaya waxa weeyaan adduunyadaasi kala galayaan oo meeshan waxa weeyaan cafaray firiri waa lagu kala dhaqaajinayaa niyo hadii mar laakiin isbahaysiga waxa lagu sheegayaa inagu soo noqdo halkii bay Soomaaliland ka soo bilaabmaysaa markii hore ay tahay sheekadii birigi hore ma garanaysaane oo kulmiyeena inoo yimiday tabtii oo kaloon bay Soomaaliland ku soo noqonaysaa because of odayaal madaxtooyada hortuman siyaasiyiintii saaqidinta hayna hortuman wixii unba haddana dib inoogu soo noqonaya waxa dalka ma inoo hagaajinayaan ma inoo wadayaan halkeen gaarsiinayaan ilaa isbedelka lagu sheegayaa wax kale maaha waa kii kulmiye ku saaqiday kii wacid ku saaqiday iyo kii udub ku saaqiday iyo kii ururada kale waxba ka goosan kari waayay saaqidka ahaa wixii unba inta meel iskugu wada yimaadeen ayaa waxayna leeyihiin maalin habeen kasta inta dhinac u yacaan isbedelkaanu raacnay ciraanu taageernay dhinacanaanu marnay isbahaysiga ka habaanu raacnay ruuxaasna iyo dalka laguma dhiso
kiiray shabeeq qeyroonayay nabaha in dadka waxa weeyaan gobolka awdo ma haystaan cid madashii siyaasada ninkii shalay tola sadayna laha ayaa caawinay tii soo hor istaagay hadana in ugu leh kaalay oo ka hayo cooday baashi maxay heeday in wadani xaguu socdaa isagani qofkani waa ma kan qaadaya horta malalo markaad ugu deed qof sahay umada hoggaankooda kamida waana waan dhowr jeer kugu soo noqonay wax ku weydiisanayay iyo dhalinyaro waxa ku weydiisay in horta suu kamid ma wada yaa shorta mid gar way u lahaayeenoo maadaama ay umadeena de kulay Soomaaliland tan saaxay shaqaysay dhaqab odayaalad iyo xad jiraan ama kalaba la moodayo muusoo kalbabadu ka xidhay halana muusoo weydiinay cadna muusoo toonan horta waa qodob cid kale oo campaigner uu ahaa de campaigner ka xisbiga kamid oo iyaguna u tagtayna ma jiraan oo wax weydiisay marka laakiin hadii geer wadani u tageen yani baa yani ku yimina gucho waato waa shay de maxaal la yiraahdaa ana iska macruufa marka xeer xeer madax gudoomiyuhu wuu tagay maxaal la yiraahdaa wuu tagay maxaal musharax wuu tagay odayaashii de inuu naqaanay inuu sambeer ka wahaayda u qashii reerku u shiginayay wuu tagay marka de ninku war walaal waxa isii kule yinina waxba horta isii kula hayn isku sii uguma jawaabay horta ka horta odayaasha waa ugu cudur daaraya mid kale waa ugu cudur daarayaa waxaan ugu cudur daarayaa iyagu xireewanimay ho maandaama kulaydeen qaabka wax u socdaan aan ereyba waa halkan ku sheegay horiska hadalka inta badan la raacay xidha warniyo niman halkan oo ka qancay bahashii oo isiri waa la isugu kiin tagay baanu maanta tolaynayna waanu tolaynayna yacni maanta waxaan u siinayna maaha xal baar xal bay ka raadiyeen xul umay raadiyeen maaha inay ilaada kulmiyaa maarta wadani baa wacan waxba inaga bedelaya colaadahanba wax ka qabanayaa maysan oranin maxaa wax kaloo deegaanka wax ka qabanaya maysan oran laakiin maxay yiraahdeen warniyo niman halkan oo colaadi gashay baanu rabnaa maanta inaanu tolayno waa ereygay yiraahdeen ee meesha de ku jiray iyaguna waa kuwii ka mahadnaqay oo dee waxumana xildhibaan kuu jabay warniyo inaa suunkaaya tegey ba waan u malaynaynaa niman waa qaab heereed ba loo wada hadlay marka yiniyo waxa u arkay niman tolaynaya niman caroosda qaatumeenu ballaadhinaynaa welcome neo xasanadeena ciirgaaba ka dhig haa sawtiye sawtiye dan sol bari xasan ma abkiidinkii laawi sol bari xasan waxa weeyaan ma abkiidinkii laawi ma maradeer sunaano inaga ma maradeen meesha ruwaad waxa saaday waa rubaynu siino ninka la yiraahdo molid molid soro aadi aad baan salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin dadkaygii meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda aadi aad baan salaamay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qodobka labaad waa iyadan waxaan kusoo galaa sbcda wixii aan reer somaliland ahayn ee hoosta fadhiya ee doonaya maanta reer somaliland in doorashada xanuun u raaco dab qabsado qalbigiina iyo uurkiina u dhintabaan la yidhaahdaayo yacni midyaa laynala gaadaya hoostaasa la fadhiyaayo waxbaa la dhegeysanayaayo doorashadu waa inay si fiican u dhacdo la dooni maayo in dab u qabsadaa loo baahan yahay taasi waxaan idhahdo waa reer somaliland gamekan adduunka wax naga barta jaamacadaa yimaada observeriska caalamkao dhan baa yimaada waa ciyaaraha iyagoo waxbaa lanaga bartaay ama wax dhegaysto oo wax naga barta haddii kale haddaa doonaysaan dab inuu qabsado yacni bad barafay noqoto dabba ma qabsadaa lagaa yidhi somaliland waa kow waa cadowga inagu soo gabadaan intaa u sheega waa markaan soo galay weyaan imigana waan sheegaya soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal aan murti lahayn iyo hilib aan midi lahayn labadaba waa lagu mari maantoo kalena waa maalinta dadka caqliga badan leh ee aad iyo aad u caqliga badan leh hadalkoodu meelgala noqdo oo aanu big ka noqonin turubka kaararka qaarna waa meelgala baa laydhahayo degmooyinkaasoo dhaadu wax ka helo waxa ugu badan dini waa lala wadaagayaa halkaas mushkiladugaasa wadan waana kusoo wadaba degmada maxamed degmada faraweyne ka yaala adee ayaa lagu magaranaya degmada maxamuud haybe lixilaatanka juur iyo koodbuur codka yaala lagu magaranaya waxa yaala todobiyo toban kun cod baa yaala faraweyne waxa yaala sideed iyo labaatan kun cod baa yaala wallahi anugu jadwalkii ma haya maxamuud maalin la weyto salaxle waa todobiyo toban kun faraweyne waa sideed iyo labaatan kun waan hayaa maqayaabay hortada yaala hay ku socon almuhim waan idin soo gabagabeynaya marka haddii uu hirig galo oo ay ku guuleystaan kulmiya inay hilaac la sameeyaan inay la sameeyaan gaashaanbuur hilaacna uu ku qanciyo bulshadiisa awdal inay xusbi noqdaan oo ay codka ugu badan ka helaan kulmiya wuu ka cod badanayaa kaah iyo wadani oo isku biiray codkooda uu ka badan waayo tirada kaadharka la haysto
ee gobolka awda haysto iyo gobolka bari bari oo dhan marka la isku daro ee wuxuu dheer yahay bari oo dhan wuxuu dheer yahay awda awda 200 kun weeyaan codkeedii kana waa 300 iyo siyaada 100 kun buu dheeri Hargeysana 200 konton kun haduu helo 200 konton kun haduu kulmiye ka helo gobolka Maroodi Jeex awda la uu ka helo 200 konton kun waa misalkaas 400 kun Soomaa waa 400 kun Soomaa ha ma goobay maglin waa garaysa waxa barti halkan oo de had oo aan magaraysa runtii aan waxba la soo qarinayn marka waxa weeye war nusqaan farabadan ba runtii aniga iga muqata laakiin insha Allah biidmillah inay nabad ku dhacdo doorashada sidii rajaynaya waxa idi rajaynaya insha Allah biidmillah waxaan ku raadaa kulli taladeen waxa weeyaan inaad isbeddel ku codaysaan ninka masuulinta arki karaan wada aragteen meesha wax la marana wada aragteen bal chaans ku jirana ba halka ka eega waxbaha falsafadeena waxbaha magaranaysa cilmiyeena maxaan ku raadaa Allah mustaqaam baasha sida qawane tahayna marka qaar de ku saleeya marka warda gool bay dhigayna waxa weeye maxaan ku raadaa insha Allah way dhala joogaa wixii kaptan aad dadka gadaan baa ku dhigayna insha Allah Okay. Waa goob tadbiis sidee taato kuna codba yar? Haa, waa degmada Maxamed Haybe. Maxamed Haybe. Waa degmada ka soo jeedo xisbiga Wadan iyo ka ay ka soo jeedaan ugu codba. Haa, ka soo qaad meeli kaliyeed u dhan yahay. Okay. Degmada 26 ka joor iyo Koodbuur imisa yaala? Oo la isku daray. Iyaga garanay ciidan ka badan daya. Waa garay imisa lagu qiyaas? Wallahi mid wax balaa dhowr koton mid number dhowr lixdan. Dem baa la baqal baqal koton dhowte wala garay wala. Dem hayaan u runtii laakiin 300 iyo soddon baa ugu qiyaas. Lixda ta ka joor iyo Koodmuur baa ku hagaagayay codkooda. 300 ilaa 200 iyo koton weyn. Digmooyin kale. Sidoodu waa imisa? Digmada dhalay Hargeysa 370 yaa ka daayaa daro hanwaal. Hay. Marka digmooyinka kale kulmiye ka helaye ku hareereysan Maroodi Jeexna. Tirada waa imisa degmada oo kale 88 kun cod yaala degmada farag weyn wax yar ma saqalna markasta kulmiya uu gareenaya laakiin isaga wax weyn bay u tahay hadii 88 aan kun mooy qolkiiba ka hal 88 ay degmooyinka kale deen maxal meesha bil haa qorayna akhri karayno kadibna waxaan ka sheegi karnaa wax raan noqon intii aan ka sheegayay barigaas dhamaanta waa ka ku sifoobay ururkii siyaasada kala xaydinayay ee dadkii si kala gurayay ku wadanina de isaga horta waxaan leeyahayba nimba wuxuu yiri golbaynta waxaan ku bartay waa hoos joogay wadaninaan wax ku barano qoyn hoos joogin Cabdiraxmaan waxa la siiyay fursad weyn baa la siiyay oo dahabiya oo intaas oo dhan baarlamaan soo xukumo umada uu noqdo fowladkii iyo haldoorkii iyo elite Soomaaliland inuu u ahaa 14 sano oo uu saameyn aanu reebin waxay ku tusaysaa value-da qof ahaan maxalliyada siyaasad ahaaneed ee uu leeyahay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa kala 12 sano ayuu dhex xisbi mucaarad soo ahaa oo fursad la siiyay waxay ku tusaysaa saameyn la'aanta iyo marka maxalliyada qaab qeyb la'aanta uu qeybay ee ku tusaysaa waxaan ilaahay sometimes maanta ninka Muuse iyo kulmiyaha maanta talada dalka haya
oo iyagu mucaaradnimo isugu filan ninka mucaaradi kari waayey ee miciin biday inuu old school kii ku noqdo iyo qaabkii reeraha uu wax ku raadiyo maanta wax ku raadinaya de anigu ma garanayo wax aan ku bedesho midi kale waxay ku weydiinayaan markaas reer wadani la doodayta wax rabta wax ku doodaysan ee reerahana dili wax facaynaya ma wax kulayda kulmiya ku yimid ya markaas uu kulmiya ku yimid kulmiya role model ku yahay ee inta ka role model ka ku ayna raaca la yiqaatay inta adiga oo de role model aad iskale ku tahay ku raaci laha marka iyaga gabgado waxa role model u ah kulmiya u ah marka de nin kulmiya role model u yahay de soo ma wanaagsan ka role model ka inta raaco ka marka la yiraado waxaan aad halkaas tagaa marka dinimada role model baan u nahay kulmiya role model u ah isbeddel badan baa walaal wadankan ka dhacay kulmiya wadankan uu ka soo qaaday waa la og yahay waxa wanaagsan in xusuustii dib u shaqeyso anoo haslay dawladdi Soomaaliland soo maray nin bayri qoladan wadani ba ka shaqeysay moogtiyo waxa siyaasadda iyo barwaaqo moogti marka barwaaqo ma aha urur ee awd leeyin ma ahaynaad waa urur magaranaysay kaboose leeyahay si codka reeyada loo qaybiyo tashwiish loogu furaba ayaan dhawayd magaranaysay ku yaro aan cidiba garanayno biyo oo aan magaranaysay meel allaaliye meel u haystay ba jirin ba gudoomiye ka xataa ma garanayay magaciisa wax xidiban ba leeyin wax allaale iyo wax wada iyo meel uu ka hadlay xataa ma jirin marka waa iska magaranaysay waa iska dhalanteed magaranaysay waxa lagu leeyahay waa wax ka jira mar soo dhaw sidoo taasi doorashada ee madaxweynaha saameyn ay ku yeelanaysaa howlada wadani marka aad bay ugu yeelanaysaa inaad waxay ugu yeelanaysaa hadii ay dhacdo horta niyo mid baa jirta ururadu waxay tagayaan hal dheeri bay tagayaan mo hadii hal dheeri tagtara waxay noqonaysaa ururka ugu magaranaysaa ee xaqiiq marka la jeedo marka labada xisbi laga tago ururka chariska ugu weyn haystay waa ee cod concentration oo 150 ka badan oo aan cid kale tartamin haystay waa ilaa Allahu mustaanaay degabilina saldhig weyn oo ah oo kasoo jeeda oo deegaankiisa ay tahay berberana gudoomiye ku xigeenkii xisbiga magaranaysaa ilaa uu kasoo jeedo deeniyo marka waxay ku saameynaysaa hadii de waxa jirta isku soo baxyadii dambe moogta dadku way arkayaan dadku waxay rabaan ree awdal meel garanaysaa siyaasadda Soomaaliland meel ay ka galaan bay rabaan sanadka hadii aynu aragnay way barigu oo aanay magaranaysaa xisbiga aanay kasoo dhawayn halka waxa imkan hooyo yalla shaaciyada moogta imkan hooyo saar maxamed uu cabdiraxmaan cirro wuxuu joogaa boorama joogaa kulan hadalkiisa aad baa loo eegayaa xagga ururada madaxtooyada bay anigama ogin cidda soo baxa sawirta doorashadani way mucjise badan tahay oo iminka cabdiraxmaan cirraba wareer baa ku dhacay oo xasan shahar baa iminka yidhi maad hadashay ba xasan shahar lagu yidhi saaxiibka anigu xasan shahar waxaa la xitaarigaad oo xasan shahar gudoomiye berigu maayalka ka noqday allay baday anaa soo saaray siyaasadaba ninkii uu ololeeyay ku soo daray ilaa soo kaxeeyey baan ahaayey ilaa sariimadii ka soo kaxeeyey laakiin xasan shahar waa lagu qaldamay oo dee t v ga waa uu ku hadlay ololihiibay ayay ignoor gareeyeen iyo aanu garan maayo qolooyinkan kulmiye maynio qolooyin baa yiro sier cajaayiba ninkani waa nin hawlkara waa kambeynar waana lagu yar qaldamay amuurtaana kulley waanu xalin doonaayo telefoon dambe ciyaari waa geli dambe maaha isagu dayr maaha dayr ninkii dayre u ka yaabay ciro ee uu seexday kolku arkay waa kii dee cabdiraxmaan ciro fuuriyey ee yidhi adiguna kolku yidhi waa adan ku dhisayaa ayuu hodhodho nin buka boqolu taliyaad mama tima dayrow kolkaasu yidhi ayo kolka waa ku qoriyey laakiin xasan shaari waa nin hawlkara kolley mistake yar baa dhacay doorashada habsami bay u socotay marka ma ay mistake dhacay waa weeyaan odayga talaa iyo waxa laga dhisay maaya wixii ran ahoo dad turuka meelka galaya waxna waa labaalayaasha iyo waxaas waxba lagu tirsadaa xagga gaar baa loo saaraa maanta kale waa maalin adag oo maalin dadka ee saaxibul caqligi ay wax isku geegin karaan waa maalin hadalka qofka macquulkii uu macquul u eegan karo fallaadhi cirka loo galay nin walooba filo fallaadhi cirka loo galay
نيو ولو بفلا هداد كل ميرتاي إيا هداد وداني تاي رمضان ونسو قلينا مرحب مرحب حسيق قادينا ودع ودع باك كدن بين دونتو حلق يباني لعكرا كوغل إن وحويان عزبي قوداني ضد على هامشا وكبحيا كبحيا ضد بقى إميقا إميقا وحلو حيكاه وجوهي برعو حالي دماء وحلو حيكاه برعو وجوهي كل ميس وجوهي زي ما دبني بلمقا ياقا يعني وحويان قيل قيل دافي قيل العاملي وين سلح لي شلي بي حقنا ومتقنين تلي حدنا باللي قبل له يا أحمد داك حافظ يا أحمد داك هذا القيل قيل دافي قيل العاملي موليدو عين إذا قريو وحمد ذاكر حاتي سيو عرب أفريس تنصرني سوقي حل كانا يدكم ما يسحقين كرتا هاي سأل صرنا ما يسحقين كرتا ما يا رب يعني هم اللي شيء ما هذا الكلام een kolmiye codka halku ka keenay karaayo maadaama oo beeskii guuray oo imika maxamed xaashi waxaan u hooyay in maxaan ku jiraa hamiyad degley yahay iyo codkan isbadaldoonka ugu badan ee laga filanaya waa deegaankii ka soo jeeday xisbiga kolmiye markii horeba doortay ee soo saaray oo ahmed ka deegaankii jeegamaysiga ahaa habar awl iyo habar jacelo completely waxa loo oran kara 100% 88 waxa suurtagal in aan kolmiye cod siin distan madaxweynaan siin حسنا سين مركها عود كاس مركو سيدا كوكو كي أول كي سوستو شوفانسا كي أول كي لفتي سنة للاقي بصدو كل مية قلبي دوغو ما يمانا يعود باريقة كرانا عدوغو يمان مايو ووحو يوحي وغي ما دوا دول لكن وي أذك تحي إنو عارق أبو عود مدكرا كيهلو وي أذك تحي إنو تقدر عود مدكرا كيهلو وي أذك تحي إنو أدوين عود مدكرا كيهلو بكوز كوني ستو سيقا حس بيقان وطني أي أدو بلالان أو في الأخصان oo lixdi gobol buu jooga marka inuu ka qaado ka kula tartamo ka qaado 2024 ka doorashada dhacaysa anigu u maleeyin maayo inay taasi suurta galayso laakiin baasha mar hadii la dhigo kubadda wax waliba wax weeyaan maama ingiriiska wax jiraada in politics nafsi nafa mid kale ma meesha kumeed darsan oo runtii fightala oo arintan qayb weyn ka ah al-ihtisam iyo codaynasa al-ihtisam doorashada way ku jirtaa al-ihtisam iyo codaynasa yeesinaysa fudkeed الاعتصام حسابته وكسرته لكن الاعتصام هو extremely powerful they have all the money and وانا كنت انا عيارته لعق بدنا 22 مليون با لو قياسه ليقول لعقته اي كو خرج كرينيا اني باق هي لا 22 كون 299 and دغمده سمولاغ waxaa yaala 23316 دغمده سلاحل انه waxaa yaala 17604 degmada cadaal waxa yaala 7612 degmada dar salaam waxa yaala 6830 degmada dacarbur waxa yaala 4900 wow looks like a creel all are the numbers we'll see tribe lines kasani kala soconayso laakiin ninka wadan way dadaalaya xaqiiqatan way dadaalaya waxa ta CDR hadii aan wax isbedelin voter registration code waa way up markii hore saas waa barigi hore election case hore almost 100% buuha imin kana de waniman ka way daraalayaan laakiin de kulmiye wuxuu magay xisbi saaxday iyo madaxweyne saaxday oo aan daraalayn marka hadda inuu miracle ku soo baxo madaxweynu weyn ee ki doona xisbu se I don't believe xisbi inuu harayo wana soo celiya ha dewan islaamiya baan kulay xogaa yar intaan in ku dheereen maaye bay xasan waafti xuduguna waa salaamay maxamedna waa sugayay yaa soo jeedsanaya bay waa salaamay aboon salaamay si fiican u wasan sama maalin waan magala saasama waa maalin jambir bal siin doona xasan waxa qaadnay waan hadlayaa iyo anigu niyo saadaashaydu madaxweyne muuse biixii waa helaya waanan ogahay wax badan baan xisbiyay maalin ka dhacay ba
وأنجا وحبي عدوينا أنا وانو قديلو ذي قديل ميسان أنا جوا ما قديلو أنا جوا صدنا كاس النضوس وما لنا بين سودح تجنيني ما قديلنا أنا جوا هذا مركب وحوي يعني سياسة ما هو حل قصه دل كان وحدوني يا سبيتال دبا سبيتال كنبت بحكم إيمان يا إن دل كي هرم ميسان ذي وحي أسواق بتين وأسواق بتين لكن وحوي يعني لو ما بحنا ينيرين حل نعذ دل كي ينير حل بلاده وأتلا هذا وحوي يعني هدي أنا عن كرسي كوفر يسون ويله wax kasta waanu kharibeyna cidii kursiga joogta way hagaardaameenina waa dhibaateena Cabdiraxmaan Cid haduu bari ku muuleysto inta ku hareereysan haduu magacaabi waayo rag kala keenso intaas halka uu soo fadhiisanayso waa shaahad Allah xubul marka rangaas sida kaliya taa lagu qusbin karaa waa maxay in maanta la dafiro iyaga Cabdiraxmaan Cirro isaga meeshan dhigtay salad maran oo waxa weeyaan faasha Soomaada rag ee nacshiisha lagu guro kale ayuu ka dhigay xisb